هيدا وديار جرو وعفوين كي يكيد كراشين كقرن كا هيا وش كي صدحات دقر راشين هاودا ما يستلن سوق على سيس قبل كسور سيد الدجان كا دار السلام إكس جوميز يجوري سمكاب عديبور هدوناج إيوار عديه دقدن راشين كي لسوق على سيس قوسس كي كبرك عي مجال الله سبحانه هيا وهرين وح هالك عسكاه الله مدني حمسي عبد قرباني هو وحنا مدينك وجدنا بيا الحكومة ودي سيدا يجو جرملنا هاي تتك يجو كسر بركة عيد دجان كا لاس عنو دي هرريه سا قارك من الله ياش وحجرك دجان كا على عدي أي يجو كه الله يسنا مرك أنا كم هاد علي دي قدر راشين كا إلى سوق عرسي كحكومة هان ووتشي جي صدحات إن سير رسمية وجهر قرينو دجان ذا كل دوان يهوسي مادة قبل كسول وحنا شوقنا دجمة على عدي يدجان ذا هوسي مادة waxaan xukuumadu ay si rasmi ah u soo gaarsiisay 1500 qoys deegaanada kala ah Ari Cadeeye, Harwanaag, Adeybuur, Dhamansaar, Samakaab, Yagoori, iyo Guumeys. waxaan waftigan igula hoggaaminayay agaasimaha waaxda gargaarka ee hay'adda diyaar garowga afoonka keydka raashinka qaranka waxaan fulinaysay gaarsiinta deeqdan hay'adda diyaar garowga afoonka keydka raashinka qaranka waxaan si rasmi ah ugu wareejin doonaa odayaasha deegaanka oo deeqdaasi si rasmi ah loo soo gaarsiiyay raashin dhameystiran kaasi oo ah 1500 qoys run ahaan oo jikii saddexaad ee raashin qaybinta ee xukuumadu soo daqday gobolka Sool sidaan isla qaadanay maamulka xagan jooga in mudnaanta la siiyo baraka ah iyo dadka ku soo guuray insha Allah taala ayaa la gaarsiin doonaa raashimada ilaahay maanu maan naqan alxamdulillah rabbil caalamiin in ilaahay ina madii sayo roobkii sanaana noo shubo in kana wadayaashii baan la joognaa waan iga gudoomayay raashin halkan maanta aynu taaganahay waa degmada Ari Cadeeye waxaan raashin ka gudoonay ee diyaar garowga afooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan kaga gudboonay qalbisan quluubsan iyo soo dhaweyn fiican waxaan leenahay dadka raashinka maanta aad u keenteen ee aan u qaybinayna waa barakaci ilaa saanad kasoo barakacay isoo gaarsiiyay degmada Ari Cadeeye waa gudoonay waa kala wareegnay hay'adda afeenkii deegaanka masiinka qaranka natford waxa kala wareegnay